kulanti wanaagsan dhegaystayaal. Waa galab arbaca sagaalka bisha maarso labada kun labaiyo labaatanka. Saacadda afrikada barina waxay tilmaamaysaa shanta galabnimo. Barnaamijka dunida iyo maantana waxaad ku maqli doontaan qodobada ay ka mid ka yihiin: xaaladda shacabka ku nool magaalada Mariupoli ee Ukraine, uu ruushka go'doomiye laga deyrinayo heshiis xabad joojin 12 maalmood soconaya oo la gaaray, guddiga doorashada koonfur galbeed oo sheegay inay wax faragelina uga iman dhinaca maamulka koonfur galbeed, shaqadooduna ay u madax bannaan yihiin. annaga cidna soo faragelisay ma jirto, guddi madax bannaana nahay. haddii amniga ay dowladda sugayso faragelin ay dadka qaarkood u yaqaanaan, annagad faragelin maba aha. dowladda waxa ay ku egtahay ama maamulka uu ku egyahay keliya in amniga uu noo fogo. waxa kaloo shaqo oo dhan mas-uuliyadeeda annaga iskale. colaadii boosaaso ka dhacday oo la sheegay inay saameysay nolosha qoysaska danyarta ah oo ku noolaa shaqooyinka yaryar ee maalinlaha ah, in dakhligii qoysaskaas ay ku noolaan jireen oo inta badan ku tiirsanaa ama ganacsiyo yaryar ama nolol maalmeed ay ka soo saartaan xamaal iyo wax lamid ah ee inta badan ku tiirsanaa, inuu totali ama baabaay ama uu si weyn isu beddelay sababo la xiriira shaqooyinka ka joogsaday iyo sidoo kale kharashaad aad u tiro badan oo ay galeen. hooyo waayeel ah oo aragga la oo samaysa qalabka dhoobada laga sameeyo oo Hargeysa ku nool, warbixin ayaan idinkaga hayna. Mauritania oo ciidamada Mali ku eedeysay inay ciidamadeeda muwaadiniin dalkaasi lagu dilay, ilaa 7 qofna ay ciidamada dalkaasi dileen, iyo qodobo kale oo ciyaaru ka mid yihiin aad ku maqli doontaan barnaamijkan ay si wada jira u soo saareen Axmed Badar iyo Saxnuun Axmed. Anu Cabdiraxmaan Xaaji Cado ayaan la socodsiinaya. qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dambeeyaana marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda, waxaana u diyaaraa Cabdinaasir Saxan Saxo. mahadsanid cadow. ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine gabadha lagu magacaabo Irene Fraskuk ayaa sheegtay in Ruushka uu ogolaaday 12 saacadood oo xabad joojin ah oo ka hirgelisa 6 goobood oo ay dagaalada si daran u saameeyeen si loo suurageliyo in shacabka ay ka qaxaan goobahaasi. waxa ay ka codsatay Moscow in ay ka dhabayso wixii ay ballanqaadeen. dhabbaha loo xaaray gargaarka bini aadanimada ayaa furnaan doona ilaa saqda dhexe oo caawa ah, waxaana ka mid ah meelaha uu ka dhaqangelayo go-aanadani bugcado daafaha kaga beegan caasimada kaabiga lagu soo hayo ee Kiev. kumanaan kun oo qof ayay usuurada gashay inay cagahooda uga baxsadaan goobo horaan sidan oo kale ah dhabba bini aadanimo loo furay, balse waxaa Ruushka lagu eedeeyey inuu duqeeyey surunadii ay dadka ka baxsan lahaayeen. waa kan madaxweynaha Ukraine oo ka hadlaya dad iyaga oo badqaba lafahooda ugala baxay magaalo bariga ku taala. maanta waxaan ku guulaysanay inaan furno waddo dadka loo mariyo gargaar, taas oo ka baxaysa magaalada Sami oo tegaysa Poltova. boqolaal dad ah ayaan badbaadinay, shaxnada gargaar ahna waan gudbinay, laakiin taasi boqolkiiba hal ayay ka tahay waxa aan doonayno inaan dadkeenna u samayno. gaadiidkii waa diyaar, laakiin cadowguma doonayaan. waxay rasaas la dhacayaan dhabooyinkii dadka laga saari lahaa. waxay xanibeen in la gudbiyo daawo iyo waxyaabo kale oo nolosha bini aadamka muhiim u ah. dowladda Shiinaha ayaa shixnad gargaara u dirtay Ukraine, inkasta oo ay weli dowladdani ay ka maaganayso inay cambaarayso duulaanka Ruushka. ma ahan rar sidaa u badan, wuxuuna ku fadhiyaa wax ka yar $1 milyan, balse waa mid muujinaya in Shiinaha uu doonayo inuu dheelitir u sameeyo kafadaha miisaanka xiriirka kala dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. waxaa gargaarkani ka mid ah cunto, malqacado, kubeertooyin hugga iyo xitaa shukumaano. kahor dagaalka, Shiinaha waxa uu taageeray aragtida Ruushka ee ku aadan walwalkooda amniga, balse wax taageero la taaban karo uma aysan muujinin ama uma aysan fidinin Ruushka markii uu dagaalka qaaday kadib. Ukraine ayaa sheegaysa in warshadeedii hore ee awoodda nukleerka ay ka go'day korontada kadib markii ay qabsadeen ciidamada Ruushka ay soo duulay 2 toddobaad ka hor. wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmitri Kulepa ayaa Ruushka ugu baaqay xabad joojin si loo cilad bixiyo warshadani Chernobyl. hay-adda kormeerka nukleerka ee qaramada midoobay ee magaceedu loo soo gaabiyo IAEA ayaa sheegtay inay meesha ka jiraan habab badqab ah oo laga sii shaqaysiin karo warshadani. hase yeeshee, wasiirka tamarta Jarmalka oo BBC-da la hadlay ayaa ku baaqay in kormeerayaal ka socda hay-adaha caalamiga la geeyo dhammaan goobaha nukleerka ee Ukraine.
midowda Yurub ayaa isku raacay in surqunta loo sii dhuujiyo cunaqabateynta Ruushka iyo dalka Belarus ee ologala ah. Waxaa ka mid ah xayiraado lagu soo rogo 160 qof oo ka mid ah baarlamaanka dalalkaasi iyo maalqabeenno naasnuujinta ka hela xukuumadahaasi. Xogayaha arrimaha dibadda reer Yurub Joseph Borrell ayaa sheegay in xitaa Ruushka laga xadidi doono dhoofka qalabka casriga ah ee badmaaxiinta ee badeec ahaanta loogu iibgeliyo dalalkaasi. Diiwaanka cunaqabateynta Belarus ayaa hadda xitaa lagu daray lacagta digitalka iyo weliba habka Swift Code-ka ee buluugta adduunka ee lacagaha isugu xawilaan. Isaga oo la hadlayay baarlamaanka reer Yurub ayuu mudane Borrell beeniyey eedeymo loo jeediyey oo ahaa in midowda Yurub meel kaga dhacay xorriyadda qolka warbaahinta, isagoo xusay in dhexdhexaadnimo la-aanta warbaahinta Ruushka ay ugu wacan tahay inay xitaa noqdaan hub ka mid a dagaalka. Ugu dambeyntiina, xubin ka tirsan baarlamaanka Ruushka oo kasii tirsan xisbiga madaxweyne Putin ayaa beenisay duqeymo ay Ruushka u geysteen dadka shacabka Ukrain, iyadoo tibaaxaysay intaasi ay ka dhignaan lahayd in Ruushka uu shacabkiisa duqeynayo. Maria Butina ayaa b b c da u sheegtay in xukuumadda Moscow ay gargaar bini-aadanimo u fidanayso dadka ilaa inta karaankooda ah. Waxa ay sheegtay in dadka reer Ukrain ay xaq u leeyihiin inay xushaan dowladdooda, balse waxa ay ku celisay sheegashooyinkii aqalka Kremlinka ee ahaa inay doonayaan Ukrain inay ka dhigaan aag militariga ka caagan lagana sifeeyo waxa loogu yeera naasiyiinta. Haweeneydani ayaa lagu xiray Maraykanka sanadii 2018 kadib markii lagu helay in ay ku shaqaynaysay hab basaasnimo oo sharci darro ah, waxayna xildhibaan noqotay markii Ruushka dib loogu tarxiilay. Cabdiraxmaan Cabdinaasir saxan saxo aada buu u mahadsan yahay. Halka warkaas aad kala socoteenna waa b b c. Aan ku bilaabe, dagaal ayaa waxa uu ka socdaa waqooyiga iyo koonfurta waqooyiga caasimadda Ukrain ee Kiev, xilli ciidamada Ruushka ay sii wadaan weerarka ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Wariye ka tirsan b b c ayaa sheegaya in dagaalka ugu ba-an uu ka socdo koonfurta magaalada islamarkaana goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukrain ay duqeymo la kulmayaan. Saraakiisha dalka Ukrain ayaa sheegaya in 22 qof lagu dilay xalay weerar ay Ruushka ku qaadeen magaalada Sumi oo ku taala waqooyi bari. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Faarax Lamaane. Iyadoo dagaalka Ukrain ka soconaya uu galay maalintii 14-aad ayaa sarkaal ka tirsan xukuumaddu waxa uu sheegay in Ruushka uu aada u baadi goobayo ugu yaraan wax guul ah oo uu ka gaaro magaalooyinka Mariupol iyo Kiev oo caasimadda ah, kuwaasoo iminka u ah bartilmaameedka koowaad. Vadim Denisenko oo la taliya u ah wasaaradda gaashaandhigga waxa uu ku talinayaa in Ruushka halkooda lagu hayo 7-12 maalmood. Ruushka waxa uu sheegay inuu ogolaanayo maanta marino bani aadminimo, kuwaasoo loo furayo dadka ka cararaya Kiev iyo 4 magaalo oo ka tirsan Ukrain. Marinka keliya ee shaqaynaya iminka ayaa waxa uu yahay marka laga soo baxayo magaalada Sami, kaasoo shalay la furay. Saraakiishu waxa ay sheegeen in 22 qof ay ku dhinteen duqeyn cirka ah oo magaaladaas xalay ka dhacday. Barasaabka gobolka oo la yiraahdo Dimitro Sividiski ayaa waxa uu isna sheegay in duqeynta ay dhulka la sintay ilaa iyo 6 guri, 20 kalena ay dhaawacyo gaarsiisay. Timi waa arday reer Nigeria ah oo jaamacadda gobolka Sami wax ka baranayay, waxaana u suura gashay inuu ka soo cararo magaalada oo uu soo aado dalka Hungary. B b c ayuu uga warramay burburka iyo baaba'a ka jira Sami. Waxay ahayd mid aad u cabsi badan in subax walba lagu soo tooso qaraxyo, oo markaan seexano run ahaantii waan soo toosi jirnay si aan u maqalno qaraxyo bam, waxaanan ka boodaynay sariirta. Aad bay u cabsi badan tahay. Waxaan rabnay un inaan ka tagno dhammaan xaaladda oo aan ku laabanno waddankeenna. Waxaan aragnay dhismayaal badan oo mid ka mid aan u malaynayo inuu ahaa isbitaal aan casharada ku qaadan jirnay. Waan u malaynay inay waxyeello soo gaartay kadib markii la duqeeyey. Sidoo kale waxaa burburay dhismayaal kale oo badan. Saldhigii ciidan ayaa sidoo kale lagu burburiyey Sumi. Ilaa iyo 500,000 oo qof ayaa shalay basas waxay uga baxeen magaalada Sami kadib markii Moscow iyo Kiev ay ku heshiiyeen in loo furo dariiq ay ku qaxaan. Dhanka kalena, hareeraha magaalada caasimadda Kiev ayaa weli waxaa ka soconaya guluf xoog leh oo ka imaanaya ciidamada Ruushka.
waa wiishka qaylada dheer ee digniinta bixiya oo laga maqlay meelo dalka ka mid ah oo Kiyevna ay ka mid tahay. Wariye BBC-da ka tirsanna waxa uu sheegayaa in xaalad aad u kacsan ay ka jirto galbeedka magaalada, iyadoo isbaarooyin Ukraine halka u yaalay hoobiyeyaal lagu garaacay. Militariga Ukraine waxa ay sheegeen in weli ay ku sugan yihiin goobahoodii oo ay Ruushka dib u celinayaan. Magaalada lagu hareereysan yahay ee koonfurta bari ku taalla ee la yiraahdo Mariupol ayaa iyana waxaa laga soo sheegayaa in cunno yaraan ba'ani ay ka jirto, iyada oo raashinka kaydka ah ee ku haray halkaas uusan ka badnayn wax saddex maalmood la cuni karo. Dmitro Gurin oo waalidkiisa ay magaalada ku nool yihiin waxaa BBC-da u sheegay in xafiiska duqa magaalada uu u sheegay in niidad ay wadooyinka daadsan yihiin, maamulkana ay ku qasbanaadeen inay xabaal wadareed ku aasaan bacdamaa aan la gaari karin qubuuraha maydadka lagu aaso duqeymaha daraadood. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF waxa iyana ay sheegtay in sawaariikh lagu burburiyey dukaamada laga adeegto iyo farmashiyeyaashii magaalada, iyadoo sidoo kalena la jaray khadka telefoonada gacanta. Farax Lamaane aad buu u mahadsan yahay. Isla wararka Ukraine ayaanu ku jirnay, ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine Irina Vershchuk ayaa sheegtay in Ruushka ay kula heshiiyeen 12 saacadood oo xabad joojin ah oo laga dhaqangelinay doono 6 goobood oo ka mid ah goobaha ugu daran ee uu dagaalku haatani saameeyey. Waxayna uga baaqday xukuumadda Moscow in ay fuliso ballanqaadka xabad joojinta. Dhanka kale, dagaalka dalka Ukraine ayaa yeeshay saameyn kala duwan oo uu ku yeeshay guud ahaan caalamka. Cunaqabateynta lagu soo rogay Ruushka ayaa waxaa ka dhashay sare u kac yimid ku yimid shidaalka iyo waliba gaaska iyo cunooyinka noocyada kala duwan. Ruushka iyo Ukraine waxa ay ka mid yihiin dalalka sida weyn u soo saara burka iyo saliidda cunnada lagu karsado, islamarkaana waxaa iminka laga cabsi qabaa in uu sare u kac ku yimaado, gaar ahaan iyadoo dadka muslimiinta todobaadyo kadib ay bilaabayaan soonka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa sare u kac ku yimaada qiimaha cunnada, gaar ahaan saliidda iyo burka, waxay yeelan kartaa saameyn ballaaran. Haddaba Bilow Kero oo horay u ahaa senator ismaamulka Mandera, islamarkaana sidoo kale ah ganacsato ka shaqeysta arrimaha saliidda cunnada lagu karsado, ayaa BBC uga warramay saameynta uu dagaalka Ukraine ku yeelan karo sicirka saliidda iyo cunnooyinka kale. Dagaalkan Ruushka iyo Ukraine amaba Ruushka iyo Galbeedka saameyn aad iyo aad u ballaaran buu ku leeyahay dhaqaalaha caalamka oo dhan, khaasatan arrimaha cuntooyinka. Maxaa yeelay wadanka Ruushka iyo Ukraine waa laba wadan oo soo saaridda ugu ballaaran xagga burka, xagga saliidda cuntada, galleyda iyo waxyaabahaas oo dhan. Iyaga labada wadan baa ugu soo saaris badan saliidda cuntada la yiraahdo sunflower. Ukraine iyo Ruushka isku dara 75% caalamka soo saarka ayagaa soo saara. Burka la fiiriyana ugu yaraan 30% ilaa 40% burka caalamka ayagaa soo saara, khaasatan burka wadamadan carabta iyo wadamadan Afrika ee laga isticmaala, wadamadaas ayaa soo saara. Marka runtii gabaabsi ballaaran baa la filayaa xagga cuntada inay ka dhalata dagaalkan haddii uu sii socdo. Midda labaad, shidaalka petrolka, wadanka Ruushka waad garan waa wadanka ugu weyn soo saarida shidaalka. Mishaleyna cunaqabateyn bay ku soo rogeen wadamadan galbeedka in shidaalka ama saliidda aan laga qaadanin wadanka Ruushka, marka taasna saameyn aad iyo aad u ballaaran bay dhalinaysaa in sicirka petrolka ama shidaalka uu kor u kaco. Waxaan dareensanahay in shalayba barmiilka petrolka ee kruurka ilaa 140 uu meelo qaar uu ka gaaray isagoo 89 ahaa dagaalkii ka hor. Marka taasna saameyn aad iyo aad u ballaaran maxay warshadaha gaadiidka iyo dhaqaalaha wadanka caalamku dhanba wuxuu ku salaysan yahay shidaalka petrolka ku socda. Saameyn aad iyo aad ballaaran. Marka muslimiinta bisha Ramadaanka oo aad garanaysaa aad bay u isticmaalaan burka iyo saliidda iyo raashinka bilaha aad iyo qarashka. Marka haddii arrimahan ay sii socdaan, waana u egtahay inay sii socdaan, saameyn aad iyo aad ballaaran bay ku lahaan doontaa dhaqaalaha muslimiinta ee khaasatan Ramadaanka. Waxaad ka mid tahay dadka soo saara saliidda cuntada karisa ee dalkan Kenya, bal iyadu faahfaahin naga sii sare u kaceeda qiimaha, maxaa isbedelay maalmihii ugu dambeeyay dagaalka markuu bilowday? Saliidda cuntada ee wadamada Kenya oo kale aad looga isticmaalo waa saliidda crude palm oil ka yiraahdo, palm oil ka Malaysia, Indonesia soo saaran. Halkii tan oo saliidda kruurka oo wadanka Kenya la keena waxay kor u kacday min 400 maalintii corona bilowday April bisha 2020 waxay gaartay 1500 dagaalkan maalintu bilaabanay, waa 3 jeer by 300% bay kor u kacday. Marka dagaalka todobaadka uu socdo keli
todobaadkan soo dhaafnay $500 baa ku darsantay halkii tan. Maanta wuxuu marayaa 2000 iyo wax la jiraan halkii tan oo saliidaas kuurka la keenay. Haddii aan kugu midal kugu siiyo saliida la gado dukaamada ama supermarketyada maanta Nairobi, jirganka 20 liter wuxuu maanta socdaa 5800 ilaa 6000 buu u dhow yahay. Todobaadkan soo dhaafnay dagaalka markuu bilaabanay 4800 buu ahaa. Marka runtii waxaad arkaysaa inaa 1000 shilin, taasna waxaa sababtay gabaabsiga xagga saliidda cuntada ee dhinacan Ruushka iyo Ukraine imaan lahaa oo la waayay. Marka waa sabab noqotay in kororkii qalabka weelka uu kor u kacay. $40 ayuu ka soo dhaqaaqay 20 lihii saliidda cuntada lagu karsado, haatanna wuxuu ku dhab yahay ba $60. Ma tanki wuxuu qabal wuxuu ahaa $400 cala tanki buu ahaa, haddana wuxuu marayaa $2000 tan. Sarifka waddanka naftiisa maxaa yeelay arrimaha dhaqaalaha markuu ay hadda wadamada Yurub waxay ka cabsi qabaan in recession ama dhaqaalaha uu hoos u kaco. Marka taasna wadamadan kaleeto oo dhan bay saameynaysaa. Waxyaabahaas oo dhan markaad fiirisid runtii nolosha aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Waa tahay marka aad fiiriso dhibaatooyinkan aad hadda ka dhawaajisay, idinka haddaad tihiin wax soo saarka dadka ka qayb qaato soona keena dalka saliidda aad ka keentaan wadamada Malaysia iyo Indonesia, haddii dagaalkan uu sii socdo, saameynta ay ku yeelan karto in saliiddaas idinka aad sifaysiin ood si iibisiin maxay tahay? Anaga sixir bararka kelima aha. Saameynta haddaan ka cabsi qabna waxa weeye in gabaabsi xagga saliidda iyo raashinka sideedaba ay qalasa. Maxaa yeelay haddii matalan wixii soo saarkii wax soo saarkii Ruushka iyo Ukraine gebi ahaanba la joojiya, waxay keenaysaa in saliiddaba helisteeda ay halis noqoto. Maxaa yeelay matalan hadda saliiddan cuntada wadamada aad u qaato waa Shiinaha iyo India wey. Haddii saliidihii kaleeto ay heli jireen meelaha kaleeto wadamada kale laga waayo, marka waxay noqonaysaa in yara meelaha wadamada kale qaadanayaan oo iyaga dhana wada qaataan. Marka waxaan ka cabsi qabnaa waliba hadda waan dareensanahay hadda marka aan order sameynay waxa lagu leeyahay saliidda si hore loo heli karaba. Marka inay gabaabsi noqoto saliidaba helisteeda halis noqoto ayaan dareemaynaa, taasa noogu daran. Kaasi wuxuu ahaa Bilow Keero, horey u ahaa senator ismaamulka Mandera, ahna ganacsade uu warramayay wariyaha iyaga Ciise Xaaji Cabdul. Dhinaca Facebook haddii aynu eegno, Jaamac Maxamed Xirsi oo jooga Shaamo waxa uu yiri dagaalka ka socda Ukraine run ahaantii wuxuu fashiliyay awooddii military ee Ruushka uu ku faanay jiray. Sidoo oo kale waxay halkaasi ceeb ka raacday gaashaanburta NATO ee markii hore looga fadhiyey buu yiri, ama laga fadhii waayey baalxoofdada iyo weliba cagajugleyntooda. waxaana leeyahay buu yiri NATO haddaad maanta Ukraine difaaci weydaan ogaado libaaxii dibiga cas cunay kacadna inuusan markaasi u joogi doonin. Sidoo kale Ismaaciil Macal Hureyra oo jooga afbar waaqo waxa uu yiri dagaalka xoogan ee ka socda caasimadda Ukraine ee Kiev xilli uu dagaalka Ukraine uu galay maalintii 14-aad runtii waa mid ay gacanteeda ku keensatay Ukraine, waayo waxay gabaad u noqotay awood isdiidan oo xifaaltan uu ka dhexeeyo. waxaase la gudboon Kiev in ay dhigto durbaanka ay reer galbeedku u dhiibeen si ay marka ammaan ugu hesho Moscow. Mahadsanidin BBC ayuu yiri. Mahadsanidin dhegeystayaal, idinkuna idin leenahay halka aad nagala socotaana waa BBC. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Markana bay dhabo. Gudiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa beeniyay in howlahooda lagu farageliyo isla markaana ay jiraan shakhsiyaad ay ka hor istaageen ka qaybgalka doorashada kuraas maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gudiga doorashada Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed oo BBC la hadlay ayaa sidoo oo kale beeniyay in gudiga uu wax farageli ah iyo cadaadis uu kala kulmo madaxtooyada Koonfur Galbeed. hadalka gudoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli maanta Baydhabo lagu doortay 6 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka uu deegaan doorashadoodu ahaa magaalada Baydhabo. gudoomiyaha ayaa goorsi horeysay khadka taleefanka igu waramay. sida aad la socotaan waxaan kusoo shaqaynaa gabagabadii doorashada baraha horaan usoo dhameynay 26 yaalay Baydhabona waxaa noogu afsanaa 19 kursi oo kamid ah ayaa baxay, oo maanta 6 kursi ka mid ah doorashadeeda dhaceen. walow annaga aan ka duwanayn maamul goboleedyada kale oo tirada kuraasta oo ka badnaayeen dana jubdi iyo dagaal badan aan sameynay, waxaan jecelnahay inaan kusoo dhameyno haddii la yidhaahdo 15 koox. waayahay marka gudoomiye kuraasta maanta Baydhabo lagu doortay musharaxiinta kusoo baxay ma noo sheegi kartaa? 6 kursi ahaayeen, hal kursi aa dumar ahaa, 5 kursi kalena waxay ahaayeen rag ahaayeen. gudoomiye kuraasta Baydhabo lagu doortay waxaa ka mid ah kuraas cabasho ay ka taagneed sida kursiga uu sharaxnaa Sharif Xasan iyo wasiirka cadaaladda kursiga uu sharaxnaa oo kale. marka musharaxiintaasi cabashadooda guddi ahaan idinku ma idin soo gaartay?
kursiga laba kun lixdan iyo kow isagaa usoo sharaxay, laakiin mana soo gaarin anaga mana imaanin. Xafiiska iyaga ma soo booqan, dokumentigii laga rabay muusa loo keenin. Marka waqtiga ay laaminina lix maalmood ay socotay, nama soo gaarin. Cabasho waxay u furan tahay qofka marka uu process intuu bilaabo lama hor istaago ama maaragtay sida nidaamka habraaca uu ku qoran afar qof oo u banaan inay maaragtay cabasho ama wax ka keento annaga naga caban karto. Qofka naga caban karo waxaa waaye dadka process inta loo bilaabo lama hor istaago ama aan maaragtay loo diiday markuu processka maray inuu ka qayb galo tartanka. Qofka musharax wuxuu ku noqon karaa inuu isdiiwaan geliyo, musharaxnimadiisa soo sheego, dan lacagtii khidmada u shubo, dokumentiga laga rabay xafiiska uu soo mujiyo. Markaas kadib haddii wax lama hor istaago casho waxaa u banaan inuu ku dacwoodo xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo oo maaragtay daawan kara shanta qof oo soo xilayso oo loo soo gudbiyey haddii doorashadii sida hadda raaci loo maraayo wax ka ogolaadaan inay dacwoodaan xaqa u leeyihiin. Marka annaga cabasho xafiifkayga timid oo ku saabsan kursi lixda kursi oo maanta aan qabano doorashadooda ma jirto. Haddii meelka cabashadooda ay gaartayn annaga hadda weliga ma soo gaarin oo awaalada ka dacwooda nabadda waayahay. Marka musharaxiintu laakiin gudoomiye waxa ay leeyihiin doorashadu waa nalaga hor istaagay. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa oo BBC-da warramay Shariif Xasan oo musharaxiinta ka mid ahaa in garoonkii Muqdisho lagu celiyey. Marka musharax markii horeba doorashada howlihii u geli lahaaba laga hor istaagay, sidee markaa loo odhan karaa doorashada cabasho ma keenin ama kama qayb qaadan loo odhan karaa? Marka aniga inta awooddeeda ay ag tahay sharciga mandateka ii qoran uu yahay waa kuu sheegay. Wixii intaas ka baxsan qofkii celiya aniga kama jawaabi karo. Qofkii celiya ka jawaabayo airborka Muqdisho ma xukumo, airborka Baydhabo ma xukumo. Aniga waxaan xukumaa goolalka aan doorashada ku qabanayo iyo xafiisbadka inta uu yahay. Intaas wixii ku saabsan waa ka jawaabi karaa. Wixii intaas ka baxsan halkaas ciddii ku dhaqantay ama cidda ka dacwoonayso ciddii ay ka dacwoonayso iyagaa jawaabtaas bixinaya. Waayahay musharaxiintu waxa ay sheegayaan gudoomiye, haddii marka la aan dib kugu celiyo madaxtooyada Koonfur Galbeed inay toos usoo farageliso arrimaha guddiga doorashada, marka eedeyntaasi ka guddi ahaan maxaad uga jawaabi lahayd? Wallaahi waxaan ooga jawaabaya, no comment aan ooga jawaabaya. Waayahay marka idinku shaqadiinnu ma aha sidii ilaa hadda howlaha aad u wadeen ma ahaayeen kuwa marka aad u madax banaaneedeen oo cidna marka aad soo faragelin ma ahayd, ama noo xaqiijin kartaa taa? Annaga cidna soo faragelisay ma jirto. Guddi madax banaanaan nahay. Haddii amniga ay dowladda sugayso faragelin ay dadka qaarkood u yaqaanaan, annaga faragelin ma aha. Dowladda waxa ay ku egtahay ama maamulka uu ku egyahay keliya in amniga uu noo sugo. Waxa kaloo shaqo oo dhan mas-uuliyadeeda annaga iskale annagaana qaadayna. Cidii ka dacwootana annaga u jawaabayno, territoryga annaga aan xukumno, iyo mandate annaga noo qoran haddii loogu xadgudbo annagaa ka jawaabayno. Wixii intaas ka baxsan laakiin iskama jawaabi karin. Waayahay ugu dambeyn marka kuraasta Koonfur Galbeed u hartay aqalka hoose ee Soomaaliya doorashadiisuna haatan gabagabada ay ku dhowdahay, inta kursi oo idiin harsan goor maad rajaynaysaa inaad soo gabagabaysaan? Marka deadline-ka waa shan iyo tobanka kahor inaan soo gabagabaynaan jeclahay. Maanta haddaan dabayno Khamiisii Jimcaan kood inaan ku dhawaaqno oo aan soo shaacino waqtiga aan bilaabayno, dan afar maalmood shan maalmood ay qaadanaysaa, ugu dambeys 14-ka inaan soo gabagabaynaan jeclahay kuraas haddii Alla ogolaado. kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed oo khadka telefoonka igu rameeyey. Dhegeystayaal, warar kale oo doorashooyin ku saabsan ayaa noo soo socday, bal markana dhinaca Facebook haddii aan eego qodobkii ku saabsanaa Koonfur Galbeed fikirkooda kasoo dhiibtay, waxa uu yiri Nuur Dila Cabdi Cabdulaahi oo jooga Hargeysa Soomaaliland. Asalaamu calaykum ayuu ku bilaabay. Waalaykum salaam ayaan ku leenahay. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay wax faragelin ah uga iman dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, shaqadoodana ay u madax bannaan yihiin. Waan bogaadinayaa, waana ku dhiirigelinayaa biir maamulka in si ay u madax bannaanayaan guddigu shaqooyinkoodana ay caadi u wataan. Waxaan rajaynayaa kuraasta in iyaka maalmaha aan soo aadan lagu soo dhamayn doono haddii Allah uu dale uu idmo uu yiri. Sidoo kale Zakariya Diraac oo jooga Mudug waxa uu yiri dadka maamulkan guddiga doorashooyinka ee sheegay buu yiri in ay shaqadooda u madax bannaan yihiin waxba kama jirto. Waan oraa xaqiiqda ka fog, sababtoo ah haddii ay doorasho xalaal ah oo daah furan jirto, mas-uuliyiin meeqaam sare ku leh maamulka lagama cesheen oo looma diideen imaatinka goobta ay doorashadu ka dhacayso? Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasheen fikirkooda Facebook noo soo mariyey. Isla wararkii doorashooyinka Soomaaliya haddii aan ku sii socono oo anagoo eegayno khilaafka Gado, maamulka gobolka Gado ee Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaya inaanay ogolaan doonin in magaalada Garbaharay uu tago guddi uu dhowaan magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loo xilsaaray inuu soo qiimeeyo xaaladda magaalada Garbaharay oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Shalay ayaa ahayd markii wasiir ka tirsan Jubbaland uu maamulka gobolka Gado ku eedeeyey in Garbaharay laga hor istaagay inay tagaan guddiga uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble. Haddaba waxaan arrimahaasi ka wareysanay gudoomiyaha gobolka Gado Axmed Buulo Gareed, wuxuuna khadka telefoonka ugu waramay Axmed Mursal Xuseen.
yordowaa meesha ka dhacay kaadoon shacab weeye oo ay diidan yihiin soomaali waxay ku heshiisay oo ah heshiiskii 17-kii Sebtembar oo garbaarayna ay ka mid ahayd goobihii loo asteeyay doorashada. Heshiiskaas wixii ka baxsanna waxay noqdeen guddiga uu hogaaminhayo naftay Abukaato Cumar Dhegay. Guddigaasoo aan lagu kalsooneyn buu ahaa, ee ma ahana dadku dad doorasho diiday ama doorasho diidan ma aha. Muddo ayaa diyaar loo ahaa, mudda la sugayay doorashada, mudda la sugayay maartay sida ay ku imaan lahaayeen. Waxaan soo dhaweynay musharaxiinta, siyaasiyiinta iyo dadka ergada dhammaan inay isu yimaadaan. Marka dhibaatada marka meesha ka jirto oo nimankan ay abuureen hadda eeda tirsan ayaad sheegaysay iyo dad lamid ah, waxa weeye heshiiska waxay ku jiran bay meesha soo geliyen waayahay. Waxaa la leeyahay dadka shacabka oo aad tiri ayaga godoodsan oo diiday idinka abaabulay oo hawshan ka shaqeeyey oo aan ogolayn in guddigii uu meesha tago oo garoonka diyaaradahana ciidamo soo dhoobay. Walaaladeer waa mahadsantay anaga horta garoonka waxa weye annaga gacanta ku haynay, sidii baan hadda gacanta ku haynaa dalidan ka qabsanayna ma ay jirto. Ciidamada goobtaas tagay oo aad maqasheen ama hadda adi weydiinaysana annagu cabsi aan ka qabnay dadweynahaas banaanbax samaynhayo. Terminal cusub oo waxaa jira dadka shacabka deegaanka ay dhiseen oo garoonka loo hagaajiyo muraayada ah iyo garoonka gudihiisaba inay dhib u geystaan weye ciidamada waxa ay ka celinhayeen. Ma aana ciidamo arrintaas maarta lagu kulan maysan hayn, dee dadka caradaay ka buteen xadki bay dhaafeen buuqii baa kacay. Haddee meel haddii la isugu yimaadana in terminalkaasna dhib uu gaaro, garoonka uu dhib gaaro, badbaadada iyadayd iyo ciidanku maxay shi waayahay. Gudoomiye, dadkan idinka kiciyey baa la leeyahay oo yiri ka hortaga hawshan oo ku raadgadanaya maya? Annaga maamulka iyo shacabka isku mid baanna, waa diidanna arrintan iyada. Sababtaan u diidannayna sabab cad weeye, guddigan guddi heshiis ku jira ma aha. Ra-iisul wasaaruhu waa madaxii ugu sarreeyey ee doorashooyinka oo mas-uul ka sarreeya hadda doorashooyinka qaabilsan ma jiro. Marka mar hadduu guddigan isagu soo magacaabay oo uu dambiday, maxaad ula shaqayn la'adeen oo usoo dhaweyn la'adeen intaad ka hortegi lahaydeen oo garoonka ku celin lahaydeen? Anaga ra-iisul wasaaraha guddigan, maadaama heshiiska uusan ku jirin, arrintayda waa kala hadalnay, qoraal baan u samaynay, odayaashii baa la hadlay. Wuxuu naga qancin waayey in waxa uu yahay waxa sababta uu yahay. Waxa uun keli oo dhaafin weyne waa guddi qiimeyna. Marka maxaa garbaaray marka laga soo qiimeynayo? Garbaaray dhib kama dhicin, waxna kama dhicin. Asagaa doorashada u sarreeyay waa yimid, guddigii maamul goboleedyada 4 xubnoodaha waa yimaadeen, dad badan oo aqoonyahanna iyo xeelgalada kulli waa yimaadeen, waa la qiimeeyey. Garbaaray marka maanta wax laga qiimeynay oo beled weynaa laga qiimeynay oo aan laga qiimeynayn maxaa ay sheegeen goobihii kale oo martay doorashaday ka socotay. Beled weyne madaxweynihii Hirshabeelle tagay waa la heshiiyey, wixii la isku hayay waa la xaliyey, laakiin idinku waxaad diidantihiin in madaxweynihii Jubbaland uu tago, cid ra-iisul wasaarihii ka socotana uu tago, soo lama oran karo. Caqabada ugu weyn oo meesha taagan waa idinka oo gobolka afduub ku haysta. Adeer meesha horta annaga in wax la xaliyo dad diyaar u ah ayaan nahay. Maxaa jira heshiiskiiba ku qorantay 17-kii Sebtembar, ra-iisul wasaarahan waxbaan xalinhayaa nama dhihin. Waxa xalinta Jubbaland gooni bay ahayd, waa waqti ra-iisul wasaaraha madaxa uu guddi weeye. Doorashada qaranka markay dhacday kadib ayuu guddigaas ra-iisul wasaaraha madaxda u yahay shaqaynhayaa, Jubbaland isu raadinaya wixii ka dhexeey. Laakiin ra-iisul wasaarihaakeen nama dhihin, dib u heshiisiinta baan bilaabaya. Marka nama dhihin sidaanan u sababaynhaya. Inta aad arto deegaan doorashoho ka jirta dhulkii oo ay ka dhacday, waxa marka maanta laga qiimeynayo maxay tahay? Dib u heshiisiintii gadaal ahayd yaan soo horumarinhayaana mare, doorashadii baan qabanhayaana mare. Guddi marka aan meesha ku jiran buu ra-iisul wasaarihii soo diray, waana naga qancin waaye. Hadduu naga qancin waaye, haddee marka in maamulka iyo shacabka iyo kulli haddee arrintayada la diido, taasaa sabab. Maxaad idinku marka fursad u siin weydeen guddigan meesha horta ha tagaan, qiimeynta ay rabaan ha samaystaan, waqti iyo fursad maa siisaan intaad hor istaagi lahaydeen oo midi midi ku taagaad kala hortegi lahaydeen? Annaga guddiga ninka madaxda oo ah yaan naqaanaa, xoogaalaan u nahay, nin deegaanka maartay aan jeclayn oo nin aan aada u wanaagsanayn Soomaalina ay taqaano, annagana aan ku kalsooneyn weeye. Waxa uu soo qabanhayana waa waxaan ognahay. Waxa uu watana waxa weye warqadihiisi iyo wixiisoo dhanba waa wataa. Go-aankiisana waxa weye meeshaas inuu dhib kasoo abuuro, waxaan jirin kasoo abuuro. Gudoomiye, soo kama hornacaysaan maad sugtaan oo guddigu ha yimaado, hawsha loo soo igmaday ha qabsado, maad iska sugtaan, maxaa uga hortegaysaan? Waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa inaad ogaato ummadda Soomaaliyeed maanta inay siyaasi wada tahay, dad kale dad wax garanaya ay yihiin, sida ay wax u socdaanna qof kasta maanta uu fahmayo. Shacabka iyo annaga dhammaantee waxaan fahamsannahay guddigaas inuusan guddi kormeerna ahayn, wanaagna u soconin, dadka loo diri lahaaba maaha.
kaas wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Gareed oo ah uu waramayay Axmed Mursal Xuseen. Dhegeystayaal, hadahan oo kale waxaad markaa nooga barateen inaan mar kale dib idin xusuusino qodobada warkiga ugu door corona. Waxaana la diyaaro haatan studiaha igula soo biiray saaxiibkii Cabdinaasir Irsaan. Soo Cabdinaasir. Ra-iisul wasaare ku xigeenka Ukraine gabadha lagu magacaabo Irina Fraskuka ayaa sheegtay in Ruushka uu ogolaaday 12 saacadood oo xabad joojin ah oo ka hirgelisay 6 goobood oo ay dagaalada si daran u saameeyeen si loo suurageliyo inay shacabka ka qaxaan goobahaasi. Waxa ayse Moscow ka codsatay in ay ka dhabayso wixii ay ballanqaadeen. Baarlamaanka dowladda Shiinaha ayaa shixnad gargaar u dirtay Ukraine inkasta oo ay weli dowladani ka maagayso inay cambaarayso duulaanka Ruushka. Ma aha rar sidaa u badan, wuxuuna ku fadhiyaa wax ka yar $500 million, balse waa mid muujinaya in Shiinaha uu doonayo inuu dheelitir ku sameeyo kafadaha miisaanka xiriirka kala dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaa gargaarka ka mid ah cunto, malqacdo, kubeertooyin hoga iyo xitaa shukumaano. Ukraine ayaa sheegtay in warshadeedii hore ee awoodda nukleerka ay ka go'day korontada kadib markii ay qabsadeen ciidamada Ruushka ee soo duulay 2 toddobaad ka hor. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmitri Kulepo ayaa Ruushka ugu baaqay xabad joojin si loo cilad bixiyo warshadda Chernobyl. Xubin ka tirsan baarlamaanka Ruushka oo kasii tirsan xisbiga madaxweyne Putin ayaa beenisay Ruushka inuu duqeymo u geysanayo shacabka Ukraine, iyada oo ku tibaxday intaasi ay ka dhignaan lahayd in Ruushka uu shacabkiisa duqeynayo. Maria Butina ayaa BBC-da u sheegtay in xukuumadda Moscow ay gargaar bini aadanimo u fidinayso dadka ilaa inta karaankooda ah. Adraasin saaxan saxo oo mar kale inoo guud marayay qodobada warka ugu doorkoona aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Markana waxaanu aadaynaa jigjiga. Roobabka guga ayaa la filayaa inay bartamaha bishani Maars oo ka bilowdaan gobollada galbeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka badi gobollada kalena laga yaabo inuu dib u dhac gaaban uu roobku ku yimaado, sida ay sheegayso saadaasha hawada ee xafiiska ilaalinta deegaanka. Cabdifatax Ismaan Cabdi oo ah gaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee xafiiska ilaalinta deegaanka wuxuuna waramay Ismaaciil Buurgaabo ugu horreyn weydiiyey saadaasha roobabka guga ee xilliyada inagu soo foole la filayo. Roobabka sanadkan la filayo sida guud waxay bilaabanayaan aduu ugu dambeyn bilowga bisha Abriil, laakiin way ku kala duwan yihiin gobollada deegaanku. Gobollada waxaa jira uu kasoo hormarayo laga yaabo dhammaadka March inuu roobku si fiican ugu bilowdo bartamaha March ilaa dhammaadkeeda gobollada faafan iyo City iyo qaybo ka mid a gobolka Erer. Gobollada kalena iyaguna ugu dambeyn bisha Abriil bilowgeeda uu bilaabanayaa roobka. Waqtigii la filayay waxoogaa yar buu daba maray. Taana waxay ku timid waa isbeddel cimilo. Xaddiga roobabkuna way ku kala duwan yihiin gobolladu. Gobollo roobabkii caadiga la yaqaanay helayaa jira oo la filayo. Gobollo waxaa jira roobabka intii ay heli jireen in ka yar helaya oo gobollada hadda bariga iyo bartamaha deegaanka ku yaalla oo kale. Guud ahaan marka roobabka waqtigaasaan filaynaa, sidoo kale iyadana waxaan filaynaa in roobabkaasi mar walba ay la hilmaalayaan fatahaado iyo waxyaalaha la xidhiidha, oo tusaale ahaan webiyada jiilkooda dadka degan oo dhan mar walba ay roobku ha yaraado ama ha badnaado biyuhu maadaama ay ka imanayaan dhulalka jooga sareeya, waxaa macquula mar walba in ay fatahaado ay la kulmaan. Wayahay khasaare ma isleedahay fatahaadaha iyo roobka ku iman doona xoolaha iyo dadka jilicsan ee abaartu jilicisay? Khasaare ayuu geysan doonaa in laga gaashaanto ay u baahan tahay? Fatahaada horta mar walba in laga gaashaanto waa laga maarmaan, oo saan hadda horeba kugu sheegay, biyuhu waxay ka yimaadaan maaha biyaha meesha uun ku da-ay biyuhu, laakiin waxay ka yimaadaan dhulka jooga sareeya oo webiyadu meesha ay kasoo bilowdaan oo kale. Tusaale ahaan dhulkan jooga sare ee Itoobiyada oo qaybo ka mid a Oromiya iyo qaybo ka mid a deegaankeena laftirkiisu. Marka fatahaadu mar walba iyadu haddii uu roobdo oo waa wax suuragal oo aad bay u badan tahay. Intaa waxaa dheer haddana abaartan maadaama ay saameynteedu ay xoog badan tahay, xoolo badan iyo even dunyada iyo dadkaba saameyno badan oo kala duwan bay ku leedahay. Waxaa ka mid a
xooluhu marka ay weak noqdaan ay aad u jilcaan ay u baahan yihiin wax la cunay iyo wixii cabaan oo mar kaliya biyihii iyo roobkii u yimaado cudurro oo markii horeba underlying la yidhaahdo oo abaartu ay sabab u tahayba laga yaabaa inay tirgargarayso oo marka ka bacdi uu neefkii uu sidaa ku dhinto in gobolada la filayo in roobkii heli jireen roob ka yaray helaan ma noo magacaabi kartaa waxaa macquul ah gobolada jarar iyo doolo iyo qoraxay iyo qaybo ka mida nogob waxaa laga yaabaa roobkii ama muddo yar inuu roobku da-o ama xadigii roob ay heli jireen wax ka yar inay helaan baa macquula abaarta banaanteeda iyo khasaareheeda intuu la eg yahay sanadihii u dambeeyey ee marka laisku dardaro roobka siduu ahaa deegaanka waa su-aal fiican isbeddel mug weyn leh oo dhinaca cimilada ah ayaa horta laga dareemayaa geeska afrika hadda annaga ka xafiis ahaan waxaan aan falanqaynay guud ahaan xog 40 sano oo roobabkii deegaanka ah roobabka deegaanku gobolada qaarkood celcelis ahaan way fiicnaayeen laakiin gobolada qaarkood hoos buu dhacayay laakiin meesha taa wax ka duwan oo arrin kale oo saameyn weyn leh ayaa taalla waxa weeyaan heerdaboolka dhirta deegaanka yacni marka aad satellite-ka eegtid heerdaboolka waxaa lagu gartaa intee in la-egba cagaara dhulkaasi waxay ku tilmaamaysaa haddii xataa roob uu ku yaraa waxaa jirtay nidaam dhirtu iyo dhulkuba uu iskaga caabiyey ama uumibax ama waxyaalaha kale la halmalo dhirtu yani humidity-ga wuxuu leeyahy sayixiiba ayaa ku sii harsanaa hadda laakiin laga soo bilaabo 2020 maabka kalarka kuusoo baxaya waxa weeyaan waa huruud waa yellow marka yellow waxay ka dhigan tahay dhulkii gebi ahaanba waxaa ka dhamaaday cagaarka marka abaartani abaarada kale waxay kaga duwan tahay saameynteeda sanad iyo 2-3 wax yani sii muuqan doona ayuu noqonaya keliya dhulku wuxuu kusoo qaban karaa 3-4 sano isku xigta oo rooba markuu helo markaasaa laga yaabaa heerdaboolkii dib inay usoo noqoto haddii kalese laakiin abaartani muddo 40 sano ah lama arag halisteeduna khatar bilaada kaasi wuxuu ahaa cudfataax cismaan cabdi agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee xafiiska ilaalinta deegaanka soomaalida oo u warramayay wariye ismaaciil buurgaabo markana wararka soomaalida haddii aynu kasoo gudubno aan u gudubno kuwa dibadda wasaaradda arrimaha dibadda maritaaniya ayaa ciidamada maaliya ku eedeysay dembiyo ka dhana muwaadiniintooda 7 bishani janaayo gobol u dhow xadka maali waxaa ku dhintay 7 qof oo maritaaniya u dhashay kadib markii ay ciidamada dalka maali baaritaan xoogan ay ku sameeyeen waa sida wasaaradda arrimaha dibadda maritaaniya ay sheegtay bamako waxa ay sheegtay inaysan jirin wax caddayna oo muujinaya in ciidankooda ay dhimashada muwaadiniintaasi ay sabab u ahaayeen warka uu soo diray nicolas negos waxaa soo jeedinaya mucaawiye maxamed buraale wasaaradda arrimaha dibadda ee mauritaniya ayaa ku eedeysay militariga maali in dembiye ay ka geysteen gudaha mauritaniya kadib markii dad ay dibadbaxyo ka dhigeen caasimadda kuwaasoo ka caraysnaa dad si ula kaca loo dilay safiirka maali ee mauritaniya maxamed dibasi ayaa loo yeeray si loola socodsiiyo mudaaharaadii xoogan oo lagu soo horjeeday faldembiyadii maalmahan soo noonooday oo ay geysteen militariga maali kadib markii la waayey tiro shacab oo u dhashay mauritaniya kuna sugnay xadka maali sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee mauritaniya dhacdo kale waxaa laga soo tabiyey sabtidii halkaasi markii 2 qof oo u dhashay mauritaniya la waayey halka jaani cirib ay dhigeen xili dad ugu wardambeysay ay ku sugnaayeen xadka maali kadib dibadbaxyo ka dhacay caasimada mauritaniya mas-uuliyiinta maali ayaa waxay ballanqaadeen inay baaritaan ku sameynayaan dhacdada islamarkaana uusan jirin wax dembi oo lagu eedeeyay ciidankooda ma jiri wax faahfaahin oo kasoo baxay baaritaanka xukuumadda bamako weli kama aysan hadlin eedeymaha ay u jeedisay wasaaradda arrimaha dibadda ee mauritaniya tan iyo markii cunaqabateynta urgoboleedka galbeedka afrika ee kuwaas ay saameysay maali mas-uuliyiinta dowladda kumeelgaarka ee maali waxay mauritaniya u arkeen saaxib dhow mucaawiye maxamed buraale aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal halkaad weli nagala socotaana waa b b c saacadda stuudiyadan waxay tilmaamaysaa qadar 5:38 bogga internetka ee b b c somali.com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin b b c somali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo waraysiyo warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka b b c somali ugala soo deg google play ama app store-ka b b c somali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo b b c somali.com mar kasta iyo meel kasta waa hagaaga dhegeystayaal warbixin ku saabsan hooyo waayeel oo aragala islamarkaana samaysa qalabka dhoobada laga sameeyo oo ku nool magaalada hargeysa warbixin ku saabsanna way noo soo socotahay bal markana
jaamacadda Boosaaso ayaa soo bandhigtay cilmi baaris ku saabsan raadadka iyo dhibaatadii colaadii Boosaaso ku reebtay barakacyaasha magaaladaasi, taasi oo jaamacaddu ay sheegtay in ay sababtay noloshii dadkaasi oo hoos u dhacday. Xagga dhanka waxbarashada iyo adeegyada kaleba, waxayna jaamacaddu cilmi baaristaas ay sameysay ay ku wareysatay ku dhowaad 300 oo qoys oo ku nool 4 xero oo ku yaala Boosaaso. أحمد سعيد محمود أقاسي ما معهد كعلم بارستا قلول وجامعاتاسي كتر سنة أي أور رمي ورية محمد حسن للو cilmi baaris ayaan sameeyney sahambaanu dirnay ay si guud uga qayb qaateen baaxada jaamacadda iyo Colonial Institute waxa si weyn loo shaqeeyay arday u tababaran sameynta sahamada noocan oo kala ah oo lagu kulgelay arimahan ardaydaas iyo macadka oo iskaashanaya ayaa waxay sameeyeen sahan aan ku sameeyney ilaa iyo 4 IDP oo kamida dowladtan IDP oo ku yaala magaalada oo markaa warkiinay inay matali karaan qaybihii sida gaarka ah sameynta xogna u gaartay waxa markaa noo soo baxday horta guud ahaan dadka IDP da ku nool dhibaato ugu weyn inta badan ay ka dhasheen waxyaabihii isbeddelka ku dhacay noloshooda waxay ahayd qax aad u baahsan oo dadkaas intii badan 94% ama 95% dadkaas way ka baxeen magaalada way barakaceen badankood waxay u barakaceen meelo magaalada u dhow oo tuulooyina ama ilaa iyo magaalooyin shisheeye sida Carmo oo meelaha ugu badan ay u barakaceen ay noo sheegeen ahayd barakacaas waxa ka dhashay marka in dakhligii qoysaskaas ay ku noolaan jireen oo inta badan ku tiirsanaa ama ganacsi yar yar ama nolol maalmeed ay ka soo saartaan xamaali iyo wax la mid ah inta badan tirsana inuu totally ama babay ama uu si weyn isu bedelay sababa la xiriira shaqooyinka ka joogsaday iyo sidoo kale kharashaad aad u tira badan oo ay galeen xilliyadii ay barakacayeen arinta ugu weyn marka noloshooda saameysay taasi ay sidoo kale waxa saameyn weyn aan ku ogaanay inay gaartay gargaarkii ay heli jireen oo iyadana barnaamijyo badan oo markaa u socday ay ka joogsadeen oo hay'adaha ID wax gaarsiin jiray haday noqon lahayd cunto qaybin haday noqon lahayd adeeg la siin jiray caafimaad oo u badnaa caruurta iyo waxa la mid ah hooyooyinka iyadana ay waxaas istaageen oo adeeg caafimaad ay heli jireen oo istaagay waxa sidoo kale noo soo baxday in dadkaas iyaga ruuxooda ay saameyn xoogan ku yeelatay dhinaca nafta bini'aadamka dad badan oo kamid aan la kulanay dad ka dhinteen dad ay dad ka dhaawacmeen guriyahoodii oo runtii qayb badan oo kamid IDP-yada gaar ahaan kuwii u dhowaa meelihii ay iskoormaad ka dhacay burbur badan uu ku yimi markay qaxeen kadib oo ay qaarkood u soo noqdeen guriyahoodii ama maxaa la yiraahdaayay waxyaalahay kaga tageen si degdeg ah u qaxeen iyo guriyahooda aan xirin iyo waxba samaynin marka waxay qaarkood noo sheegeen inay markay soo noqdeen ay guud ahaanba guriyahoodii u yimaadeen wixii oo laa marka muhiimka waa lagala baxay waxay ku soo noqdeen qaarkood guriyahoodii burburay sidoo kale waxbarashadii caruurta oo istaagtay qaybo kamida oo caruurahi meel fogeeyey oo soo celin kari waayey awoodii ku soo celiyaan waayey kuwii gaar ahaan magaalooyinka fog ku xay waxyaalo badan baa ka sheekaysay oo dhibaatooyin ah oo dadkaasi saameyntaasi ee ku reebtay raadadkaasi colaadii dhacday yaad la wadaagteen oo u bandhigteen markii cilmi baaristaasi soo gebagabaysay ujeedka ugu muhiimsan oo cilmi baaristaan kalena waxa weeye ama saxankaas aan kalahayn in bal la ogaado xaaladooda kadibna aan la wadaagno dadka aan isleenahay si gaar ah u qusaysa ay ugu horeeyaan hay-adaha ee caawiya dadkan iyo sidoo kale qulyaha dawladda oo iyana runtii ay tahay in ay ogaadaan xaaladooda hadda oo soo baxday natiijadii baaritaanka sameynay waxaanu bilownay inaan la wadaagno dadka aan muslimnahay si gaar ah u qusaysa ama waxay tahay in ay ogaadaan xaaladooda ay ugu horeeyaan hay'adu qaarkood waa la wadaagnay qaarkoodna weli lama wadaagin qorshuulka weyn aan maalmaha soo socda ee la wada wadaagno madaxweynaha baa joogay dawladda inteeda badan halkay joogteen ma u bandhigteen arintan dabcan madaxweynuhu waa arrin siyaasadeed buu hadda u joogay xaaladda doorashada waxa la noocaysa iyo sidoo kale xalinta arrimihii magaalada ka dhacay ruuxooda oo runtiyadana farxad leh inay hadda sida la sheegay soo dhamaadeen marka islama aanan ma aanan u bandhigin laakiin hay'adaha sida gaarka ay u qusayso dawladda arinta barakacayaasha oo ugu horeeyso dawladda hoose ee magaalada iyo maxaa la yiraahdaa wasaaradaha sida gaarka arrimahan uga shaqeeya haday noqon lahayd kuwa waxbarashada ka shaqeeya kuwa caafimaadka ka shaqeeya kuwa adeegga bulshada ka shaqeeya ayaan si gaar ah u wadaagi doonaa insha Allah waa yahay Boosaaso arinta ka dhacday intii madaxweynuhu joogay heshiis baa la gaaray iyo arinta colaadda ka bilaabatay waxba laga xalliyay isimaa ku jiray isimada ma u tagteen iyaga ruuxooda hawl bay hayeen tan ma ku biirisay wali lama aanan kulmay isimada laakiin waxay ku jiraan dadka noo qorsheysan anigana sidoo kale natiijada la wadaagno dabcan xog badan way hayaan qayb muhiim ah oo bulshada saameynta xoogan ay gaartay kamid oo sida gaarka ugu nuglaa weeye dadkani inaanu iyagana la wadaagna rajaynaa insha Allah tacaala waqtigan dhow kaasi wuxuu ahaa Axmed Saciid Maxamuud agaasimaha macadka cilmi baarista ee Galool oo jaamacadda Boosaaso ka tirsan wuxuuna waramay wariye Maxamed Xasan Dhalo dhinaca facebook dhegeystayaasheena fikirkooda kasoo dhiibtay haddii midii labaan kasoo qabto sayid cumar cusmaan cabdulle oo jooga dhusmare waxa uu yiri colaadii ka dhacday Boosaaso ee la sheegay inay saameysay nolosha qoysaska danyarta runtii waan ka xumahay waxaan uga baaqayaa buu yiri maamulka puntland in si gaara ula socdaa nolosha dadka danyarta ee ay saameysay colaadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso
dhegeystayaasha aad buu mahadsan yahay. Axmed maxamed oo jooga magaalada Dhagaxbuur waxa uu yiri colaadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee la sheegay inay saameysay qiyaas qoysaska danyarta aan noloshooda runtii waa mid markhaati ma doona, waayo colaadda khasaare mooye faa'iido kuma jirto, colaadana wiil unbaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasheena fikirkooda ay dhanka facebooka noo soo mariyeen. Markana hargeysa, Faakhir Cabdullaahi Xuseen waa hooyo waayeel ah oo weliba indhaha aan wax ka arkin, balse waxa ay samaysaa qalabka dhoobada ka samaysan sida dheryaha, girgiraha iyo waxyaabaha markaasi lagu karso cuntooyinka lagu karsado iyo alaabooyin kale. Marka ay samaysayna waxaa markaasi ay ka iibisaa dad u baahan sida hudheelada, iyadoo lacag fiican ka samaysa. Xasan Galeyr ayaa Hargeysa kula kulmay oo wareystay. Waxaan idhi anoo yar baan soo bilaabay dhoobada, ilaa imkana waan ku soo gaadhay. Didna hooyaday baan ka bartay, hooyadayna hooyadeed bay ka baratay sidii baan didna dhoobada ku samaynaa. Anoo indhabeelay baan idhi waan isku egiyo waan sameeyeyba, sidaanu samayn jiraanu sameeyey. Kan waa dhergii bariiska iyo hilibkiiyo lagu karsanayo iyo shuuradii iyobaa lagu karsadaa. Kan kale waa kii faraawilka lagu beerayay, fatar faraawil baa la yidhaahdaa. Kuwan waa idamadii dumarka berigii hore ay ku unsan jireen. Faakhirey, markaa sidee kuugu suurto gashay adigoo aan indhaha waxba ka arkayn in aad samayso alaabtan, weliba qaabka farshaxanka aad u samayso? Dadku nin indhaqaba iyo nin indhala iyo nin cagalaba kii shaqo u kacayda wuu shaqaysan karaya. Markaa maanta anigoo indhala kolkaan fadhigii ku caajisay baana dhoobada, bal inaan iloobiyahay kalaan eegiya ii keena, waa la ii keenay waan sameeyey. Alaabtan oo aad qaarna horu samaysay qaarna aad haddaba gacanta ku hayso, girgiraha ay muuqda uu ka mid yahay, maxaad ka samaysaa? Dhooban ka samaynaa, laba dhoobo oon isku daray, oon midna ka soo qaadna xagga Sheekh Abdaal, midna Arabsee ka soo qaadano ayaan ka isku darnaa. Waan tunnaa, waan shaandhaynaa, waan qoynaa. Markaan qoyno haddana waan xashnaa sidii sabaayadda, marka dambena sidan baan u samaynaa. Markaa intay kugu qaadataa intaad ciidda lagu keenayo, intaad samaynayso? Adu horta intaa unbaa yar dhib leh, intaa soo qaadidii iyo inta la tumayo ee la shaandhayn ayaa dhibe, laakiin samayskeedu waan ku dhaqso badnahay. Alaabtan yaa kaa iibsada? Kolkii hore Soomaalidaa naga iibsan jiray, jilxadahay naga iibsanayeen, moofaday naga iibsanayeen, girgirahay naga iibsanayeen, dheriga cuntaday naga iibsanayeen, xitaa miyiga noo imanayo dheryaha naga iibsan. Iminka qolqolaa timaadoo tidhaa noo samee ama jilxad ama girgire ama dheri yar noo samee tidhaa buun baanu ku duwan. Oo waxaa ii yimaada nimanka macdanta shiila oo yidhaa noo samee dheri yar, hudheeladuna way yimaadeen, moofooyinkii baanu sameeya. Tusaale ahaan, iminka dherigan aad gacanta ku hayso ee dhoobada ka samaysan, imisaa lagaa siistaa? Dhergan oo kale waxaan siiyaa soddon doolarna waa siiyey, shan iyo labaatanna waa siiyey. Ugu dambeyn, Faakhirey, marka laysbarbar dhigo qalabkan dhoobada ka samaysan iyo qalabka inta badan iminka la isticmaalo ee wadamada dibadda inta badan laga keeno cuntada lagu kariyo, adiga aragtidaada tee kula fiican? Waa berga horaa dhaantay oo caafimaad bay ahayd, dadka ummadda Ilaahay caafimaad bay ahayd, cudur lama arkay. Markaasaa cuntada macaanka adyaabay, baris iyo baasti iyo balaayadanba lama aqooni. Garow, karis, shuuro, faraacad, qarmac ayaanu iska karsan jirin. Caaniyo badhiidhoos atacajibto subagiyo jaban na waan iska soo iibsanayn. Taasi waxay ahayd hooyo Faakhir Cabdullaahi Xuseen oo ah hooyo araggala islamarkaana sameysa qalabka dhoobada laga sameeyo. Waxay warramaysay wariye Xasan Galeyr. Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee sabtida waxaynu idin kugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaysaday ee kooxda Manchester United ay ku qaabilaysa garoonkeeda Old Trafford kooxda Tottenham. Man United ciyaartii ugu dambeysay ee horyaalka Man City ayaa ceeb iyo fadeexa ku soo dhigtay, haatan ma awooda inay dhabaha guusha dib ugu soo laabato oo ay dhibcaha ka qaadato Tottenham. Mise Tottenham oo guuldarro loo geystay ciyaartii ugu dambeysay ee labadani kooxood iskaga hor yimaadeen ayaa dhiiqada hoos ugu riixi doonta Manchester United. Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 8:00 saacadda bariga Afrika oo u dhiganta 5:00 galabnimo waqtiga London. Tabinta tooska BBC.
وهجاج دقيستيال تبين تتوسك ما أنت سبتي ده دولا ودو ليو قلادو أو ضيم لاننا عيار حبنت عيار هدي أنا كسيس عنه روبرت لوندسكي أي نقطة عياريان كي يجو رخصيها بدنا دلية جول مركز أبي تشامبيونز ليج يدو بايرن ميونخ أي تطبي حال كحسوق ذي ريد بول سالزبرغ لقتي لبعض وريج الحيط بنكا يكدع أي أليانز أرينا هبين كي تلا دادا كدي مركي وكوجل درستي إنه حال شود أو جول لديوان قليو لقتي هراء عياريان كان هير كعالمي كيدل كبولاند يا طبعا دقيقة يافر لواتر البرخصي جوده تكود دلية سدح جول قيبتي هراء عيارته ويكجران لبا ريغوري تاسو مركاسي كدكتي تاسو كدكتي ان كوحدا مرتدا لويا هاي اي سدح جول مركاسي كور مرتو سيجي غامبري ايا كوداري جول كي افراد كدي مركي اي دماتي غيبتي هوري عيارت كور انت وصن لبا جول ودالين توماس مولا لبا دي نعب وحا جول ودالي سازنباك مونيس ايو لبا كوبادا وصول عضي او دالي ليوري سين ايا كعاوي كوحدا بافاريا ان اي كباديان كوباديان رادس ديد ايا لبا ودراهان دمان سدح دازي جول لنورسكي وحا اي مادين استحي لباتكي دقيقة ايقوه ري عيارتا وانا سدح لي دي ايقوه ري سي عيارهاني ودليو تاريخ دا تشامبيونز ليغا استحي صدن جيركاني ايا مكا كسر مري ويريهان كيرير ترياني ماركو سيمون كاسوس دحلي ودليي اسي ميلان افر لواتنكي دقيقة يقول ريس عيارتي هيركا قروب يدا روزنبك سنتكي كسوغال بقول لحيو سغاشنكي لنا عكا لحيد ديقا خاتكا دحيو عيار مانشستر يونايتد يوحولكا قرانكا فرانسيسكا بول بوغبا ايا سوغا ري دلبو وغي مدكوح وآد وجي علي هاي تاسو مركا وبلا قادة مشار بدن وعيما ايو ديبا لعقا كالي او ديرا دا او قنوينا وان مركاسي كجرين مشار كيسا بول باغبا يا شيسكا سي مانشستر يونايتد وها ومركا كو ايغي دمااد كي خيل عياريت كان مر موقتو سانسان او كو سي جوغيو اول ترافورد مر بدن يا مانشستر يونايتد اسكو ديداي ان اي ودا هادلو لا يلاتو سي ومركا او سي جوغو كوخداس ييشه وي كرج دغتي بلهي او دنبيي وحانا حدا او كليا سي حدنان دونا غرانكا كوخدا انت كا هادي خيل عياريت كان يسودا كوحا مركاسي واوين رير يوروب ايا للاحرين يابول بوغبا وحانو كميدا بارسلونا ريال مادريد ايو لبا باريس سانت جيرمان ايو لبا جوفينتوس هالكا نيوكاستيل او لعق بادن او غالين ايو سعودي ايضنا كجرتو كوحاها سيدا دو او لسعودو او لاعب كان سديد لوات جركاني ايا لشيغي ان او حلي دلب وي ميدا كوحو ديسي هوري جوفينتوس او بان ديكتاي ساقال مليان او يورو سندكي او مشارحان او قادان اي ربل عقو قنا او كبحسن مشاركي ساوحان الوقيا انك وحدني او آد او جعليا هاي عيارتو اقان او بول بوغبا انك استو آني ولي صوبحين جوابتا او سيي لاعب كان سيدا او شيغي ورياها تليانيقا اي رودي غاليتي جوفينتوس ايا دلب ساقال مليان او يورو او غارسي ساي بوغبا وحان او مركا سيدا او كالي هلي دونا سدح مليان او يورو او ديرا دا سند كستا او هلي دونا تاسو كدقيسا العقتا او قادان ايو لبي طبان مليان او يورو قلتي ايا وحاون تاسي او كدري ان الابضا دينا عيو سعودان ودا هادالو ميل فيعان مريا عينا او دويهين دينا عيادو اني مركاسي قادان هشيسو بوغبا دي بوغو لابان ايو تورين بول بوغبا ايا او عياري جوفينتوس انتي او دحيسي لابدكون اللبي اي لاباتنكا لابيكون لابي طبانكا عدادي لاي لابدكون اللي حي طبانكا وحانو مركاكو لابقو ليستي افر هوريال سيري ايو لبا لابا كوب او كوب ايتاليا كهور انتي آن ومركاسي دب اوغل لابن مانشستر يونايتد او ومركا كلية ديدا كسو بحي طبا براها جوفينتوس ماسيميليانو الليغري عنا دي ايا دوان سعاد اوشيغي ان كوح دي سو اي دانين اي سو ان اي دب اولا سو سيحاتو بول بوغبا حقاقا فوضا اي نغو سو هايو او ومركاسي حور كان قوني مانشستر يونايتد بل مركنا حبنت عيارة هالكا اي نوچوغو dhageystayaal aynu eegno bal qodobadii kale ee barnaamijkeena aan ku hayleen anagoo markaas ee jaleeci doono dhankaas iyo dalka Nigeria qiyaastii 20 milyan oo qof oo naaf ah ayaa ku nool dalka Nigeria hadana baahidooda inta badan waa la iska indhatiray xagga u fidinta daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada ay u baahan yihiin waxaana inta dheer in inta badan la bahdilo gaar ahaan caruurta naafada فوزيا تكر يا وربحنتني نيجيريا كصودرتي وحانا سو جيدنيا سحنون احمد وهو يشقيس سيدي ادريالي لهيد لبا عرورة او يرير وقبا باهيها قاركا سيداس اوغيد فادوما احمد وايني اشقيس سيادك وكبدا والدين تكالي
maalinkii oo dhan waxay ku mashquulsan tahay nadiifinta, quudinta iyo la ciyaarista Ismaaciil oo shinjir ah oo la ildaran cudur murqaha iyo maskaxda ka naafeeyey, iyo Hana oo 22 bilood jir ah oo qabta cudur la xiriira dhibaato dhanka hidde-sidaha ah. Ilmahan yar ayaa waxaa lagu kala naynaysaa Bobo iyo Tatam. Hadda Tatam waxay ku jirtaa barashada socodka iyadoo isku dayaysa socoshada. Hooyo Faaduma ayaa ku ildoogsanaysa ilmaha yar oo saan qaadaya. After having the second child, waxaan ku noolaa nolol xun oo qaab daran, laakiin kadib markii aan dhalay gabadhayda yarta ah, ilmahan labaad ee qaba baahiyaha gaarka ah, waa inaan go'aan ka gaaro inaan noqdo hooyo guri joogta ah si aan u awoodo inaan fahmo xaaladda iyo habka ugu wanaagsan ee lagu daryeelo ilmaha. Caqabadaha ugu waaweyn ee aan la kulannay waxay la xiriirtaa waaxda caafimaadka. Kamaanan helin taageero caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan marka ay yimaadaan dhibaatooyinka caafimaadka gaarka ah. Sidoo kale, dhalista ubad leh baahiyaha gaarka ah waxaa baaba'aya dareenka, dhaqaalaha iyo nafsadda. Ma jiraan tirakoob cad oo ku saabsan caruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee dalka Nigeria, laakiin Bangiga Adduunka ayaa sheegaya in dadka naafada ah ee Nigeria ay si joogto ah ula kulmaan ceebayn, takoorid iyo inaanay helin adeegyadii aasaasiga ahaa ee bulshada. Fikradaha laga aaminsan yahay sababaha naafanimada ayaa waxay inta badan ka yimaadaan caqiidooyin dhaqameed, iyadoo naafanimada lala xiriiriyo sixir iyo ciqaabta Ilaahay. Waa fikrado qaldan iyo taageero la'aan haysata qoysaska, taasoo Faadumo ku kalliftay inay wax qabsato. Waxay bilowday inay ka doodo baraha bulshada. Waxay sidoo kale samaysay koox kaalmaysa hooyooyinka haysta caruurta qaba baahiyaha gaarka ah. We want people to understand. Waxaan rabaa inay dadku fahmaan in caruurtan aysan ka imaan adduun kale. Caruurta naafada ah ee ku dhashay ma aysan bedelin wax jinni ah ama shaydaan. Sidoo kale, dadka tuulada wax dhibaato ah ma aysan ku keenin. Dadka noqday naafada waxaa kaliya u baahan yihiin waa dawo. Kooxda taageerta hooyooyinka haysta caruurta qaba baahiyaha gaarka ah ee ay aasaastay Faadumo waxay kulmaan bishiiba dhowr jeer. Waxay falanqeeyaan walwalka iyo marxaladaha muhiimka ah. Hooyooyinka da'da weyn ee ka midka ah ururkan ayaa inta badan la taliya gabdhaha ku cusub hooyanimada. Evelyn, oo daryeesha wiilkeeda yar oo qaba baahiyaha gaarka ah, waxay ka mid tahay kooxaha taageerada. Waxay dadka siisaa talooyin. Waxay halkan kula hadlaysaa hooyo kale iyada oo u sharaxaysa sida ay ula tacaali lahayd wiilkeeda oo hadalka ku dhiban. Waa sidee dhanka hadalka? Wax kelmad ah ma oranayo, xitaa hooyo baa allaha ka dhigee. Keliya waxa uu doonayo ayuu gacanta ku tilmaamaa. Markan waxaad u baahan tahay inaad dhisto isku daygiisa dhanka xuruufta ah. Haddii uu koob keeno, waxaad tiraahdaa 10 eray oo koobka uu ka mid yahay. Koobkaagu waa buluug, kayguna waa cagaar. Wax kasta oo aad leedahay waa inaad ku celisaa erayga koob. Faadumo ma doonaysa inay joojiso ka doodisteeda baraha bulshada. Sidoo kale waxay ku dadaalaysaa in dowladda Nigeria ay dib u habeyn ku sameyso hannaanka daryeelka caafimaadka iyo qaybta waxbarashada si caruurta kuweeda oo kale ah ay u helaan gargaarka ay mudan yihiin. Qaar ka mid ah caruurtan ayaa naafanimadooda aan wax looga qaban karin dalka Nigeria, marka waa inaad u safartaa dibadda. Taas macnaheedu waxa weeye in la isticmaalo lacag badan oo waalidiin badan aanay awoodin. Waxaan wax badan la doonayaa caruurta. Nidaamka daryeelka caafimaadku waa lagama maarmaan inuu leeyahay dhammaan agabyada ee caruurtani u baahan yihiin. Iskuullada leh dhammaan qaybaha iyo qalab walba waa kuwo qaali ah. Macquulna ma ahan waalidiinta oo aan awood badan lahayn inay bixiyaan dhaqaalaha la doonayo. Bring the change that we want to see to be able to cater for the needs of our children. Waxa ugu weyn ee ay dhihi karto Faadumo ayaa ah in la fahmo xaaladaha caafimaad ee caruurtan, taas oo horseedi doonta naxariis badan. saxnuun axmed oo warbixintaasi nala socodsiinaya aada buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Intaan hawada isku macasalaameyn, haddii wararka ugu waaweyn ee boggeena BBC Soomaali aan mid iyo laba in ka xusuusiyo. Wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine oo ku kulmi doona dalka Turkiga, maxaa dhici kara haddii Ruushka xirto shidaalka iyo weliba gaaskiisa, iyo weliba Maraykanka oo Ruushka dartii ku qasbanaaday inuu la heshiiyo dal uu horay u go'doomiyey?
هذا بور بحنا داسو دمشترن بوجينا bbcsomali.com أياد كير دونتان إيه لبنتي دافتي دعدة يوح الحديدة وبحنوين هالكاسة أياد كجا بوجني سانا دمانتن أو سكتو بن وصو صارياش أحمد بدر يو سحنون أحمد أنا عبد الرحمن حاج عدو اللي سعسيني إيه عبد ناصر سحن سحو أو وركا إنه أخرني دمانتن سكتو بن إيه دمانتين وحن كجا تجي ناس دعيو نبتقليو يو نوري كلنتا